ummadda meeshan wax kula horata inay wax dhisto martida idin ah ma ku qanci kartaan inay maalin walba barnaamij hor Allah soo baxdaan magaca aad leedihiin iyo karaamada aad leedihiin dadka aad gogasha u tihiin adinka mustaqbalkiina intaba hala tixgeliyo dadka dhaqanka ee dadka hoggaanka ee dadka siyaasiyiinta oo mowqifka ummadda maslaxada u ah cadeeyeen haddii kale cid walba waxa rabtay ummadda ka samaysanaysa dadkuna marka ugu dambeeyay ayaga qoryaha la isugu dhiibaya waxaan rabaa inaan ugu dambeynta uga digo ama oday ha ahaado ama gabar ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado yani inay intaan joogaan ama raali ka yihiin inaysan imaanin ama la yimaado dan kamali laakiin waxaan rabaa waxa danta inaan sheego qof walba oo mukallafaata waxaadan aqoonin qofna ugu sacbin wax aakhiradaada inay ka anfacayaan aadan ogeyn qofna ugu sacban dantaada adduunyo xataa waxaad ogeyn inay ku jirto qofna ugu sacbin qofku inuu ku yiraahdo qofka nacana aduguna adoon ugu ahaato dan ma hadda ummadda dhan oo hadda maxaa dhibaataynay adduunka dhan hadda waxa dhibaatada ku haya soo Mareykan ma dadka inuu leeyahay qofka nacana war ilaahay subhanahu wa ta'ala qofka naco baa la rabaa in la naco ilaahayna saa ku nacsiina laanahu qofka marka ilaahay naco ahlu samada jibriil ku naadiya in la naco kadibna ahlu ardiga loo soo dhigaa in la naco markuu jeclaadana ahlu samada loo naadiya in la jeclaado kadibna ahlu ardiga qabuul loo dhigaa laakiin cid kale oo aad ku qasbanta qofka inay nacdo sax ma dadka dantooda midaysan ilaahay hal laga cabsado ummadda yaan diin looga dhigin madax jacayl nabigu waa nooga digay sallallahu alayhi wasallam xadiidkan ku soo gabagabayna innakum satahrisuna ala al-imara nabigu sallallahu alayhi wasallam waxaad ku dadaaleysaan madaxtinimo ayada isku baabiinaysaan oo rabtaa inaa hesho sala sa ku helis wasatakunu nadamatan yawm al-qiyamah nabigu sallallahu alayhi wasallam maalinta qiyaamana shalayta idinku noqon doonta yaa maanta u haaya in maanta qof walba uu sacbinayo dadka u tashkiishanayo aniga kelimadeyda soo hirgasho sa anigu u soo baxo codka isi intaas qaado madiina noqonaysa groupka naga yaanaan kala lumin si qofka aan rabnaa u soo baxno maslaxa ummadda u noqomayso qofka maslaxadu ummadda u tahay ayada dareemaysa ayadu ha doonato adigana bari qiyaamay kugu noqon doontaa nadaamo iyo shalayto nabigu cidda doonaysa ma sii jirin sallallahu alayhi wasallam wuxuuna nabigu yiri inta dhaartay inna akhwanakum man dalaba qofka kugu qaansan waa qofka madaxtinimada dalba ma noqonaysa marka inaan culamo ku ahaano qofka inaan la dirno naftiisa u qoonsana isagu nafteena loo qoonsado markaan shir isugu nimaadna aan iraahaye wax noo qaybi wax noo ogolaw haddaan ku dilayna diinka inuu ku xadgudbay diinka ku toosana waan ku daynay maadaama hadda shabaab haddii waa la dirnaa haddaan isu nimaadno noqoto in la wada hadlo ma diinka khaladka ay ka galeen kala hadlayna mise waxa leena madaxtinimada aan qaybsano ma aha sax haddaad diin ku durinayso qofka shala ka soo horjeedo waa inaad diin kala hadashaa hadday adduunyo tahana ma banaan adduunyo la isku dilo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala